sidayaa xilka wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kula la qaatay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele iyo xubno u shaqeeya wasaaradda. Wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha ee dalka ka dhageystay wasiirada ku shaqada leh iyo khubro. Sidayaa wasiirka maaliyadda ayaa ka warramay waxyaabaha kale oo shirka looga hadlay. Waxa la isku dultaagay arrimo aad iyo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu wax gaarsiiyay iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF-ta la yidhaahdo oo bilaabmaya berimaasaan dambe 2030 bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya oo ay imtixaanadii caadiga ahaa ee geeddi-socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaaraddu waliba sida ay ula falgelayso su'aalo fara badan oo la soo diray oo soo direen IMF-tu hay-adda lacagta adduunka ay soo dirtay. Waxa kale laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay. Cabdi Axiis Cabdiraxmaan Xasan, Raadiyo ITV City, magaalada Muqdisho.